bxaylaba wiil oo dhalinyaro ah oo midi uu ka tegay toban caruur ah halka midka kalena uu ka tegay ix caur a warbixintan waxaynu ku egi doonaa dhibaatadii ka dhacday e, zobe iyo weliba saameynta ay ku yeelatay qoysiskasomaimarxuum xasan cabdi faarax oo afarta san jir ahaa iyo marxuum bile cabdi faarax labaduba waxay ahaayeen laba walaalo ah oo ku wada dhintay qaraxyadiisa xigay ee zobe labadan walaalo ah ayaa iyagu waxa ay ku ganacsan jireen oo ay ka xoogsan jireen agarka isgoyska zoobe ee magaalada muqdisho xasan cabdi ayaa ka tegay toban caruur ah iyo laba xaas halka bila cabdi faarax oo isna ka tegay lix caruur ah iyo hooyadood oo xaamil ah cabdi faarax cali waa aabbaha dhalay labadan wiil ee ku dhintay qaraxyadii soobe as ilaahay xugmay inay maalintaas baxaan ilma ay u shaqaysajiilma u saqo tageen nimanamasiyaasadamashaqa ku lahay ma aha niman jaadka shaqayn ahaayeen eedodaali eegsarmarkdawactin u gali teleefonadii waadansan yihiin digeeo meel laga galan laheen g wadee waa waay waa iska soo node isbitaal madiina soo marieedad lenaai

dhibkaas masiibadaas weyn aan i qabsaday ilmo lixiyo tobanna way iga tageen oo yaryare alxamdu lilaah ilaahay aan ku mahadyaa alxamdu al-shukri inna lila wa iaylo raajicuunubaanleeyahay ayaan cabdi ceesh waa xaaskii uu ka dhintay bilaa cabdi faarax waxaa maskaxdeeda ka sii guuxaya geerida saygeedaadaxaamilabiloo sigaanooaanoo ordaa madaaladaas wuxuunaaga keena a iska karsanayn anuga ilaa hadana mudgeerigaala arka nin suwaxdii ii tagay aa meedkiisa aalaa keena axadii maalinta ibdigaa noogu wardambeysajoog ka damba maan arkin m lix caruura arilyabagabarjoogaba ka dacajia aadirmrkoob qaraxkaaaadmabeno dhinti biyaa adan jir korontn jinaga iibaaymalnm ilmaha dugsiya a dhigtaa macalinka dugsiya oo naga rabaa waxa ahaanana mala maanta aa ku dhiibaayo ooa diiba adhihi karo Sa saameyntii ka dhalatay qaraxyadii zobe sagaal iyo labaatankii oktoobar waa mid balaaran dad ayaa lagu laayahay qaar ayaa uun laga bargartay xubno kamid ah jirkooda dadka ku dhintay qaraxyadii zobe laba ayaa lagu sheegay boqol toban iyo sagaal ruux halka dhaawucuna uu gaarayo saddex boqolsoddon iyo afar saddex iyo toban ruux ayaa lagu laayahay sida ay daabacday hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka weli waxaa socda gurmadka loo fidinayo dadkii ku dhaawacmay qaraxyada iyo kuwa ku hanti beelay hey. زكريا احمد موسي تي في شباب الله موضي الشغل